waxa halkan isugu yimi gudida ilaalinta bisha Ramadaan ee wasaaradda diinta iyo waqfto ay magacowday oo ka baaraandegay aragtida bisha dhammaan gobolada Soomaaliland oo dhan ka xaqiijiyay bishii in la arkay iyo in aan la arag isla markaana wadanada dariska inala ah ee aynu isku madlacnahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday waxaa noo caddaatay berrito oo sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilaabin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystirnay bisha Shacbaan. Berrito waa 30kii Shacbaan, bishiina lama arag. Sidaa darteed berrito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan. Maantana waa 29, berritana waa 30. Maalinta Axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda iyo maqfirada Alla inoo furo oo aynu kulligeen aynu inaga oo mid ah ilaahayna karsiiyo qiyaamkeeda iyo taraawiixda iyo soomka iyo ictikaafka iyo dhammaan cibaadaadka kale ee ay bisha Ramadaan la gaartahay. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatumagacaygu waa Khadar Quule, waxaan ka socdaa telefishin qaranka Soomaaliland radio wargeysaba. Idinku ka wasaarad ahaan yaad soo xiganaysaan in ay Ramadaan aan ahayn? Waxaanu soo xiganaynaa bisha Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragti ku sooma aragtina ku afura. Aragtidii waanu baadi doonnay dhammaan gobollada dalka oo dhan, meel qura oo laga arkay ma jirto. Daradan la arag bishun ay 29 markii hore ay ahayd, waxa weeyaan waxaa waajib noqotay inaynu dhammaystirno. Sidaa awgeed berri oo sabti ah waa maalintii 30aad ee bisha Shacbaan. Sidaas ayaa aynu bishii ku dhammaystiraynaa insha allahuna. Sabti Axadda ayaynu dalka dhigo aynu soomi doono. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.